gudida joogtada golaha guurta Soomaaliland ayaa waxay subaxii hore ee saaka u yeedheen wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Soomaaliland Maxamed Haaji Aadan Cilmi hadaba markii wasiirku soo gaaray xarunta guud ee golaha guurta Soomaaliland ayaa waxa halkaasii ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha gudida joogtada golaha guurta Soomaaliland Xildhibaan Saciid Cabdullaahi Yasir isla markaasina wasiirka ka codsaday in uu mudanayaasha u sharaxo waxyaabihii u qabsomay marka ugu horeysa wasiirka waa u mahadcelinaynaa sida uu u soo ajiibay waajibkii aynu wada lahayn iyo hawsha aynu wada lahayn iyo imaatikiisa ee uu fursadda inoo siiyey innaga iyo mujtamaca dalkaba inaynu xog ka helno xog dhow xog fog waxaa la yidhaa madal baciid iyo madal qariib oo hadii qoraale qorshaha dowladnimo ku jirta in waqti dhowan aada wax qabsanayso waqti dheerna aada wax u dhiganayso dabcan wasiirku hawl buu ku hawlanaa markiisuu kee dambaysay harumarina oo meelo badan uu yidhi waxaan ka furaynaa haddii alla yidhaahdo xafiisadii wax badan oo horena uu qabtay markaasaanu jeclaysanay inaynu gol ahaan yaano bal aan maantana la wadaagno wixii horumar ee qabsoomay iyo wixii uu ku kordhinayo iyo wixii warbixina uu siinayo mujtamaca iyo dalka na siinayo dhankiisa wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Soomaaliland Maxamed Haaji Aadan Cilmi ayaa isaguna mudanayaasha gudida joogtada uga warbixiyey waxyaabihii inta uu xilka hayay u qabsoomay wasaaraddiisa waxaa ka mid ahaa kow sideed qodob bay ahaayeen in barashada dastuurka lagu daro manhajka waxbarashada dalka Soomaaliland sidaynu ognahay qaran kasta oo adduunka ka jira wadaniyadiisu iyo muwaadinnimadiisu waxay ku kobocdaa oo ku kortaa in waxbarashadiisu ardadu ay ku soo barato dastuurkeeda iyo wadaniyadeeda ay ku soo barato iskuullada ilaa heer jaamacadeed taasoo runtii inaga maqnayd mala ahna meelaha aynu ka dareemayno had iyo jeer canaanta aynu isku caanano xagga wadaniyad inaynu manhajka waxbarasho ku darno dastuurkeena taasoo runtii aan sahlanayn oo hawl badan leh kordhinta heerka waxyigelinta dastuurka qaranka laamaha kala duwan ee dowladda maadaama ay xukuumaddu tahay kow in iyadu ku dhaqanto dastuurka inuu laamaheeda dowladda barno kordhinta heerka waxyigelinta dastuurka qaranka shacbiga Soomaaliland oo barnaamij joogto ah oo ilaa iyo 2001 kan ugu talagalay qabiyo 2001 qabiyo qoraalka mashruuc sharci xeerarka oo aan nagala qayb qaadateen xeerka calanka xeerka astaanta khariirada saddexdaa xeerna way iminka weynoo dhammaystiran yihin waxaynu keeni doonaa insha allahu golaha wasiirada dabadna wuxuu kusoo dambayn doonaa labada gole ee guurtida iyo kilab wacyigelinta barashada dastuurka ee ardayda barnaamijka shaqo qaran oo aad garanaysaan muhiimadii ay lahayd ama ay leedahay furista xafiisyo wasaaradda ay ka furtay gobolka awdal iyo gaarsiinta nuqulada dastuurka dhammaanteed gaarsiinta nuqulada dastuurka iyo waxgelinta gobolka Jubilee wacyigelinta barashada dastuurka iyo kulliyadda tababarka macallimiinta qaranka horta targetku intaasu ahaa dhinaca kale mas-uuliyiinta gudida joogtada ee golaha guurta Soomaaliland ayaa iyaguna sidoo kale wasiirka weydiiyey su'aalo kala duwan oo la xiriira shaqada uu qaranka u hayo su'aal baa weydiin lahaa wasiirka waqtigan taagan oo ah khilaafkan shuruuc ku saabsanaa golaha guurta iyo golaha wakiilada ka dhexeeya maadaama wasaaraddu xil saarnayd labada gole wasiir aad tahay halka ma moodaa shaqadaada inaad ka yara gaabisay su-aaloodo kookooban u baran ugu weydiinaya wasiirka wasiir beri dhaweed waxaad samayseen xafladaad ku sheegteen daahfurka dastuurka dastuurkana waxaynu ognahay in loo codeeyey waanu u baahnay wax daahfura halkaa waad noo sheegi doontaa dee dastuurku iyadoo loo codeeyey oo afti dadweyne loogu codeeyey daahfur sababtaad ugu samaysay su-aasha labaad inku weydiinaya waxa weeye habka xeerarka la isugu gudbiyo ee wasaaradda xiriirka golayaasha iyo waxa weeye labada gole xeerarku markaa xagga xukuumadda ay ka imanayaan
xeerarku waa kala duwan yihiin waxna golahaana xaq u leh inay ku soo horreeyo waxna golahaasa xaq u leh inuu ku soo horreeyo xeerarkii golahani uu xaq u lahaa inuu ku soo horreeyo markuu idinka idin yimaado aada soo gudbin lahaydeen uma soo gudbisaane golahaas unbaa ku soo horreysiisa xaggaa ma yara moodaa su-aashaas su-aasha hore iyadoo ku lifaaqeen shaqadiinni ay wax ka yara dhiman tahay sideedaba horta dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland waa wax dee waxa weeye waajiba oo aynu inagu dee afti ku codayno oo loo codeeyey oo afti la mariyey oo waxa weeye nidaam soo maray yaa awoodu leh horta inuu daabo daabacaadiisa dastuurka yaa awoodu leh oo looga fasax qaadanaya baahida sida loo daabacaya maxay tahay haddiiba loo baahdo. Ugu dambeyn wasiirka ayaa mudanayaasha si faahfaahsan uga jawaabay su-aalihii ay mudanayaashu weydiiyeen lamarkaasina u sharaxay waxaana hadaladiisii ka mid ahaa wadashqeynaya oo qodobka 77-aad iyo ka 87-aad labaduba waxay si waafiya u qeexayaan habka ay u wada shaqeynayaan labada qodob annaguna kaasaan kula shaqeynay waxaan u malaynayaa 15 farqadood baa ka ka deegma labada qodob 15-ka farqadoodba waxay qeexayaan oo ku nuuxnuuxsanayaan habka ay u wada shaqeynayaan labada gole ay u shaqeynayaan waxa weeyaan dastuurka lama daahfurin ee waxa la daahfuray wacyigelinta waxbarashada dastuurka taasina waxa weeyaan waxaan u malaynayaa inay tahay wax saxa oo aynu u baahnayn una baahannahay in dadka la baro oo lagu wacyigeliyo waxaana ku oo banaanka taalla oo cad oo dharaara ayuu wax walba u geexay waana ku faraxsannahay waad ku mahadsan tahay.